Madashan oo ahayd mid looga hadlayay horumarinta warbixinada qaran iyo sare u qaadista miisaaniyadda dowladda, isla markaana uu maalgelinayay Bangiga Adduunka, ayaa lagu soo xiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Barofeysar Cabdullaahi Ibraahim Qalloocow, iyo xubno kale oo ka socday Bangiga Adduunka iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan oo uu ku jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyay muhiimadda kulanka uu lahaa. Sababtoo ah macluumaad fara badan oo dhaqaale ayaa kala daadsan. Marka guddigan hadda la dhisay wuxuu noqon doonaa kan isu keeni doona macluumaadkaas dhaqaalaha oo kala daadsan in uu noqdo kii ugu horreeyey oo isu keena oo isu dubarida oo habeeya macluumaadka dhaqaalaha oo dhan. Masalan, haddaad doonaysa inaad Soomaaliya dhaqaalaheedu wax ka qorto, waxaa imaanaysaa inaad fiiriso wasaaradda qorsheynta, macluumaaday ku siinayaan, wasaaradda maaliyadda macluumaaday ku siinaysaa, IMF-da macluumaaday ku siinaysaa, World Bank macluumaad kale ku siinayaa. Marka waxa wixii isma wada laha si maaragtay GDP-ga aan ka soo qabto, tusaale aan ka soo qabto GDP-ga, hal GDP oo rasmi oo la yaqaan si loo helo macroeconomic working group kaasaa loo baahan yahay. Markaas sidaa ogtihiin, adduunka marka la sameynayo miisaaniyad, miisaaniyaddu ma aha wax ay koox kaligeed inta samayso miisaaniyadda la yiraahdo. Runtii waa la soo dadaalay waddanka, aadaa loogu soo dadaalay in horumar loo sameeyo. Markan waxaanu taagannahay qaybta maaliyadda iyo miisaaniyadda, iyo inaanu soo gaarsiino heer ay hay-adaha dhan ka wada qayb galaan samaynta miisaaniyadda dalka. Waxaa la yiraahdaa koox wada shaqaynaysa, oo hadda waxaanu ku bilownay dowladda dhexe oo keliya. Waxaa loo fidin doonaa dowlad goboleedyada dhan marka qaybtan koowaad aynu ka baxno, si ay u noqoto dowladda guud ahaan inay isla saan qaado samaynta miisaaniyadda dalka. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.